sababta loo beegsanayo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo labeenta reer Soomaaliland magaalada Muqdisho loogu beegsanayo waa maxay waa isul taagi doona iyo sidoo kale xildhibaankan laleeyahay wuxuu ku dhintay dawo uu cunay oo xoojiyaha haweenka loo isticmaalo ayuu ku nafbaxay oo waxa weeye ka dhargay iyaduna maxay tahay iyo sidoo kale gabadha la baxay sihaame caanka ah ee cuntay kiniinka tareen moolka cuntay ee magaalada Muqdisho ku nafbaxday waan isul taagayaa yacni Muqdisho maalinba maalinta ka dambaysa arrin mucjisale ayaa laga soo sheegayaa daawada muuqaalka sheergare bejkana like saar warkana meel fu gaarsiiya ku soo dhawaada daawadayaal magaalada Muqdisho waxay noqotay hoygii yacni waxa weeye geerida aqoonyahanada reer Soomaaliland bay noqotay dadkii reer Soomaaliland labeenta u ahaa ayaa habeenba mid la siibayaa habeen laleeyahay mid caanuu ku dhintay habeen mid laleeyahay kaniini uu ka dhargay habeenna waxa weeye mid baa laleeyahay ceejiba lagu baktiyay oo cid baktiisa lama garanayo dadka yaa laynaya dadku ma iyaga islaynaya mise dowladda laynaysa mise nimankii argixisada ee khawaarijta ayaa raba dowladda iyo maamulka Soomaaliland inay madaxa isku geliyaan oo ka faa'iidaystaan miyay doonayaan yacni saddexdaa arrinba suuragal wey intaa marka laga kaalayo daawadayaal waxaan rabaa inaan isul taago geeridii ugu dambeysay ee waxa weeye ex xildhibaan xildhibaan axmed aadan cabdi oo laga helay maanta gurigiisa isagoo meyda laga helay ayaa rabaa inaan isul taago sababta uu dhintayna la garan laayay xildhibaanku wuxuu deganaa hotel ku yaalla magaalada Muqdisho oo la yidhahdo Muqdisho hotel ayuu deganaa maanta abaari waxa weeye 5 bardinimo ayaa la helay isagoo meyda ayaa xildhibaanka la arkay qolkiisa markay damceen qolyihii loojka ka shaqaynayay ee nadaafadda iyo kormeerka u qaabilsanaa qolkii uu hoteelka ka deganaa markay galeen waxay arkeen ninkan oo waxa weeye dhullaca yaalla saruur yacni docda sariirta hoosteeda yaalla oo afka waxa weeye abuur ka sii daayay ayaa la arkay afka xunba ka keenay labada qowlal ayaa la arkay maxaa sababay iyo sidoo kale muxuu ahay gabadh soomaaliyeed oo aan fariirsan oo la joogta ayaa la arkay oo gabadha baas maxaa dhigay meesha ninkan siyaasiga uu ku dhintay la taliyihii gudoomiyaha baarlamaanka shaqaadan madowe la taliyihiisa akis xildhibaan axmed aadan cabdi uu ku dhintay maxaa iyadu meesha dhigay markiiba waxa weeye qolyo hoteelka deganaa waxay waceen laamihii ammaanka ayay waceen si deg deg ayayna laamihii ammaanka hoteelkaasi kusoo gaadhay waxaa la sii qaaday meydkii muxuu ahaa axmed xildhibaan axmed iyo sidoo kale gabadhii waxa weeye la bariday ayaa la sii qaaday iyo waxyaabihii caddaynta ahaa evidenciga laga dhigi lahaa ayaa la sii qaaday kiniiniyaal meesha yaalaa la sheegay iyo kiniini caano uu ku darsaday kiniiniga muxuu ahaa tremolka loo yaqaano oo caano ku darsaday ayaa la sheegay arrintaa oo waxa weeye layaab ummadda ku noqotay gabadhii markii waxa weeye booliska ay wareysteen waxyaabaha su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahayd ninkani maal isqabteen oo ma ninkaagu ahaa maya tiri ninkan ismaanan qabin laakiin xiriir baa naga dhexeeyey laakiin ismaanan qabin bay tiri yacni arrintaasi waa arrin la yaab leh waa la weydiiyey caanahani maxay ahaayeen caanahan isagaa cabahayay kiniinigana isagaa ku darsaday laba kiniini baa la sheegay bilbili tareen moolka iyo waxaa la sheegay iyo sidoo kale kiniiniga tareen moolka labadaa kiniinima inuu aad u isticmaalay ayaa la sheegay dadku qaar waxay sheegayaan daawadayaal kiniinigaasi in loo isticmaalo xagga yacni raganimada ama ragga waayeelka inay isticmaalaan oo raganimadooda uu xoojiyo ayaa la sheegayaa ma naqaana xildhibaanku ilaahay u naxariistay tii aakhar uu jiraay kiniinka sababta uu isticmaalayay ma sheegi karno malaha xun aad buu u xun yahay maanta isagaa tii aakhare jira nin yacni haddii wax laga sheego la odhan karo iyo cafiyana maaha oo qofku markuu nool yahay ayaad odhan kartaa iyo cafiyad aad wax ka sheegto oo aad qadafto calaa kulli xaal gabadhii waxa weeye saliga booliska ayay ku xidhan tahay oo waa la hayaa maraamar baana lagu hayaa ma iyadaa ninkani dishay ma isagaa iskii u dhintay ma waxay sheegaysaa runa wixii xugo ka soo baxda waan idinla socodsiin doonaa iyo sidoo kale ma dowladda federaalka oo baryahan dambe lagu tuhunsanaa waxgaraadka iyo aqoonyahanka reer Soomaaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho beegsanaysay miyaa beegsanaysoo sirdoonka Soomaaliya miyaa gabadhan iyo waxanba adeegsaday oo caanahan iyo waxaasay u siiso gabadhan ma sirdoonka Soomaaliya adeegsaday ma naqaan laakiin tuhunkaasaa jira gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa warde axmed abuukar baa la yidhaahdaa gabadha waxa weye xildhibaanka ex xildhibaan la jiiftay magacaasaa la yidhahdaa waana la hayaa calaa kulli xaal baryahan waxaa magaalada Muqdisho kusoo batay laynta iyo dilka iyo halisiibka lagu hayo aqoonyahanka Soomaaliland kasoo jeeda waxay kasoo bilaabatay muxuu ahaayey ninkii aqoonyahanka ee wasaaradda duulista hawada ka shaqaynayay
عبد الناصر موسى عبد الرحمن ذهب لي كسر بلاوتي نينكا سولو غوتو مايي انو قش اوسيي مخو لانتاس دوريست هودا امام الكسومالان انو قش اوسيي ما دام بريحان اي هودا سوماليا خلخل كو فوريد وررك داود ايال وحي شيغيان ذهب لي سببته لو ديري ان اي هي نيمان دالينيارا او سومالان كييمد ايا او ايمااداي نيمان كاسينا وحو سيي حوبته لو مامولي كرو اما خلخل كا لو فوري كرو هودا سوماليا نيمان كاسي ماركا هرغيسه كو لابتين كدبنا وحا بلاوتاي دولماديادي هودا سوماليا دول مرهايي iyey diyaaradii Soomaaliya ka dagayayba in awaamir la siiyo iyo warbixino ay magaalada Muqdisho ogeyn in la siiyo la bilaabay tuunka inuu ku baxay umada Soomaaliyeed u badinayaan oo uu ahaa isha siinaysa xogta duulista iyo hawada ee maamulka Soomaaliland ninka xogta siinaya inuu ahaa loo badinaya sida jirta Ilaahay baa og een waxaana la yiri aqli dowlo iyo quraanjo midna lama garto dawladdu yacni qof maanta u shaqeynayay waxa way u dhameyn kartaa qof sharci mucaarad ku aha ayaa xil loo magacaabi karaa waxbad ku hidayay marka dawladdu yaani hanaanka dawladaha ay u shaqeeyaan hanaan aad halis u ah oo aan la fahmi karin way daawadayaa ala kulli xaal ilaahay waxa weeye ninka uu naxariisto ilaahadan meedkiisa fridge buu ku jiraa ehelkiisa way sugayaan oo looma geynin waxa xildhibaanka la yiri caane iyo waxa weeye wuxuu ku dhintay kiniin uu isku darsaday ayuu naftiisa ku waayay baa jirtay ayadana ayaa soo kordhay dadku marka waxay maamulka Soomaaliland iyo shacabka reer Soomaaliland waxay eeda dusha ka saarayaan dawladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa eeda dusha laga saaraya siiba hay'adda nabadgelyada ee NISA ayaa eeda dusha laga saaraya ala kulli xal waxay tahayba reer Soomaaliland dadkoodii Muqdisho ku noolaa waxaan moodaa inay godkooda biyo ugu galeen baan moodaa war reer Soomaaliland oo isjira war isaaq oo isjira war is ilaali oo isku imaaday taa is ururisan bal hal xaafad xamar ka deg oo firsanaantan iyo waxan bal iska ilaaliya suyuurad idinku aad leedihiin ama aad ku kalsoontihiin qorta waayo waxa soo socda wax quman maaha een laakiin waxaan u sheegayaa oo kale dadka Soomaaliland ka soo jeeda ee dawladda federaalka u shaqeeya ha isku dayina dawladda federaalka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ka shaqeynayna inaad mushaar ku qaadataan Soomaali kale qaybinteeda aad hargeysa kala shaqeysaan oo xogta ciidamada Soomaaliya aad siisaan Itoobiya aad la shaqeysaan sidoo kale maamulka Soomaaliland aad la shaqeysaan Soomaali midnimadeeda inaad yaani hagaardaameynteeda aad ka shaqeysaan Muqdishana aad mushaar uga qaadataan midnimada Soomaaliya ayaan rabnaa gooni goosadka waa khalad afka baarkiisa inaad xamar ku joogtaan isma qabanayso wuxuu yiri durwaayo inaad saamo jiido iyo inaad sanqartirta kala daa yaani midnimada Soomaaliya aan jeclahay oo canshuurtii dekedda xamar laga ururiyay iyo airportkan qaadanaya oo caruurtayda iyo naagahayga ku biilanaya haddana waxa weeye midnimada Soomaaliya ayaan minjaxaabinaya isma qabato qofkii ay ku cadaato dawladda federaalka ama xarig bay ugu dambarini ama waa lala bixi ama waa la siibi ama caaru ku dhintay baa la dhihi marka ha isku dayina inaad yacni midnimada Soomaaliya mushaar aad ku qaadataan oo canshuurta koonfurta Soomaaliya laga ururiyay siiba magaalada Xamar inaad qaadataan Muuse Saamirina aad la shaqeysaan adeer isma qabato dhurwaayo wuxuu yiri ninkii dhurwaaba saan la dhacay bar moogta saantuna aad u shanqadaa wax la qarin kara ma markaasuu ninkii saanta iska lahaa intuu ka daba dhacay buu dhurwaayo inaad yacni saamajiido iyo inaad sanqartirta kala daa midnimada Soomaaliya inaad mushaar ku qaadataan haddana tafaaraar u qeyd aad ka shaqeysaan oo habeenkii Muuse Biixi iyo Maxamed Kahiini Saleeba gal aad wacdaan kala daayo inta hadii laga helo dadka reer Soomaaliland oo dawladda federaalka iyo midnimada ay daacad u noqdaan waxaan ka codsanayaa dawladda federaalka Soomaaliya in waxa weeye ay dadka faraha ka qaado dawladda sidoo kale waxaan ka codsanaynaa daawadayaal dadka siyaabaha khaldan isku leenaya ee isbiraynaya kuwan waxa weeye kiniiniyaha ka dibiray ee ugu horeeyso gabadhan Siham la baxday caanka ee waxa weeye een xalay naf baxday dawladda federaalka waxaan leenahay talaabo degdeg ah dadka laga qaado iyo dadkan isgubayay dadkan isdooxanaya talaabo ay arintan ku soo afjarato dawladdu inay qaado weeye hadii kale xamar waxay noqonaysaa hoygii geerida iyo gamaarka ayay noqonaysaa daawadayaal muuqaalka intaas aan ku soo gabagabeynayaa wasalaamu calaykum.